kulanti wanaagsan daawadayaal waa xulka wararka kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay qodobadan wararkeena ku soo qaadi doono waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay mucaaradka oo cadaadis xoog leh kala kulmayo beesha caalamka si ay u aqbalaan yaboha madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadaba faahfaahin iyo macluumaad arintan ku aadanayeen idin heena qodobada kale waxa kamid noqon doono Itoobiya oo ciidankeeda wargelisay go'aan cusub oo la xiriira xiisada Soomaaliya hadaba muxuu yahay go'aankan wararkeena ayaynu ku soo gudbin doonaa xogta khilaaf culus oo ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisu maxay isku hayaan labada nin khilaafka oo banaanka u soo baxay iyo xog cusub oo la xidhiidha ayaanu idin heynaa jadwalka doorashada hogaanada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabelle oo si rasmi ah loo shaaciyay macluumaadkii ugu dambeeyay warbixin cusub oo ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaynu idin la wadaagi doonaa warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii rabbi laga helo fadlan daawade haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir muuqaalka lagsaar artaada waxriisana ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha aynu ku bilaawno wararkeena xoogga mucaaradka ayaa cadaadis xoog leh kala kulmayo wakiilada beesha caalamka iyaga oo lagu qasbayo inay aqbalaan dalabka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee gogasha uu dhigay mucaaradka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wajahayo cadaadis caalami ah oo sii kordhaya kadib markii midowga Yurub qaramada midoobay iyo boqortooyada Ingiriisku ay dhamaantood ay soo dhaweeyeen casuumaadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ku aadan wadahadal siyaasadeed hadalka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii filla Soomaaliya ay hogaamiyaasha mucaaradku ay ku mideysiin golaha mustaqbalka ay ku casuumtay kulan ka dhaco madaxtooyada qaranka 10 bisha May waxaana ay sheegtay filla Soomaaliya in kulankaasi looga hadli doono dowlad dhiska midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya mucaaradka ayaa hore u sheegay inaysan madaxweyne xasan sheekh maxamuud u aqoonsan doonin madaxweyne kadib 15 May iyagoo ku dooday in maalintaasi ay ku egtahay muddo xidhiidhkiisa 4 sano ah haddaba xulafada madaxweynaha ayaa dhankoodu waxay ku doodayaan in isbedeladii dastuuriga ahaa ee uu dhawaan ansixiyay baarlamaanku hadaha federaalku u ogolaanayaan muddo xileed 5 sano ah jawaabta isku midka ah ee ka timaaday saaxiibada caalamka ayaa kordhinaysa cadaadiska saaran mucaaradka iyada oo lagu riixayo inay ka qayb galaan wadahadalka xilli ay weli ay ku eedeynayaan xasan sheekh maxamuud inuu doonayo muddo kordhin aan ku dhisnayn heshiisyo siyaasadeed oo ballaaran cadaadiska diblomaasiyadeed ayaa waxa uu la xiriiraa kadib markii Francisco de Moura oo ah safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ay sheegtay in midowga Yurub uu soo dhaweynayo casuumaadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud u fidiyay golaha mustaqbalka danta dhammaan Soomaalida awgeed waxaan rajeynayaa jawaab wanaagsan iyo in lagu heshiin karo wadada wax dhisaysa oo horey loogu socdo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ayaa ay soo qortay haweenadani waxay raacisay midowga Yurub waxa uu diyaar u yahay inuu taageero dadaaladaasi Soomaalida howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya UNATMIS ayaa isaguna soo dhaweeyay casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya isagoo ku tilmaamay kulan lagu raadinayo wadajir iyo sidoo kale sidii loogu gudbi lahaa arrimaha qaran ee muhiimka ah waxaanu mar kale ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyadu ay quseyso ay ka qayb galaan wadahadal dheeraad ah si wax dhisaysa oo niyad wanaagsan leh iyada oo danta Soomaalidu laga dhigayo mudnaanta koowaad ayaa lagu yiri qoraalka UNATMIS howlgalka ayaa intaasi ku daray in qaramada midoobay iyada oo la shaqeynayso saaxiibada kale ay diyaar u tahay taageerida dadaalada Soomaalida ee lagu xalinayo arrimaha weli taagan safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa iyaduna soo saartay hadal gaar ah oo uu jeediyay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Charles King kaasi oo sidoo kale soo dhaweeyay casuumaadda dowladda xilligan xasaasiga wadahadalku waa habka ugu wanaagsan ee lagu wajihi karo mudnaanta qaranka laguna xoojin karo xasiloonida laguna taageeri karo danaha dhammaan Soomaalida ayaa uu yiri King saddexdan hadal si toos ah uma taageerin mowqifka dowladda ee muranka mudxeleedkaas yeeshay waxa ay xoojiyeen fariinta caalamiga ee ah in Soomaaliya ay xiisada siyaasadeed ku wajahdo wadahadal halkii ay ka gali lahayd isku horimaad siyaasadeed ama amni fariintaasi ayaa hadda golaha mustaqbalka Soomaaliya gelisay imtixaan siyaasadeed waxaana xogta la helaya ay sheegaysaa in hadda dhaxdoodu ay wadaan wada tashiyo xoog leh kadib cadaadiska ay kala kulmayaan wakiilada beesha caalamka dowladda waddanka Itoobiya ciidankeedu waxa ay ku wargelisay go'aan cusub oo la xiriira xiisada Soomaaliya dowladda Itoobiya ayaa ciidankeedu fartay inaysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo xoogan dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeedu fartay inaysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya xilli
ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Taliyaha ciidamada dhulka Itoobiya oo khudbad u jeedinaya cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya ee loo soo daabulay Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee EUSOM ayaa waxa uu si cad u sheegay ciidamadani isagoo la hadlayay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda. Taliyaha ayaa u sheegay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku biiraya howlgalka EUSOM Taliyaha ayaa u sheegay ciidamadan Itoobiyaanka ee ku biiraya howlgalka EUSOM inay dabaqaan isbeddelka ku yimid siyaasadda Soomaaliya isla markaasina ay si buuxda uga fogaadaan xiisadda siyaasadeed. Ciidankan ka tirsan xoogagga difaaca qaranka Itoobiya ayaa lagu wadaa in ay bedelaan cutubyo kale oo horey uga soo shaqeeyay howlgalka EUSOM kuwaasi oo waqtigoodu dhammaaday. Waa in diiradda aad saartaan waajibaadkiina shaqo, dhowrtaanna sharafteena maadaama aad tihiin safiiradeena, ayaa uu yidhi taliyaha ciidanka dhulka oo la dardaaramayay ciidamada cusub ee loo soo dirayo Soomaaliya. Dhinaca kale, falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa aaminsan in siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ay ku wajahan Soomaaliya uu ku yimid isbeddel weyn, taasi oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada cusub. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee ciidamada ku deeqay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika uu ka wado Soomaaliya muddo haatan ku dhow 20 sano. Dalalka ciidamadoodu qaybta ka yihiin howlgalkan waxaa ka mid ah Itoobiya oo ay weheliyaan Kenya, Djibouti, Uganda, Burundi iyo sidoo kale Masar oo dhowaan si rasmi ah ugu soo biirtay howlgalka. Si kastaba ha noqotee, isbeddelka ku yimid siyaasadda Itoobiya ee Soomaaliya oo horey uga shaqayn jirtay gacansiinta maamul goboleedyada ayaa haatan horseeday in ay si toos ah ula shaqeyso dowladda dhexe, taasi oo u sahlayso in dowladda dhexe ay si guul leh maamulka koonfurga ama u saashaan iraada dowladda dhexe inay si guul leh maamulka koonfur galbeed kala wareegto maamulkii Cabdicasiis Laftagareen oo haatan dibad joog ah. Warbixintaasi aragtida ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro. Haddaan ku sii soconno, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisu isaga oo khilaafka hadda uu banaanka u soo baxay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay sida aynu xogaha ku helnay. Labada mas'uul oo muddo dheer saaxiibo dhow ahaa ayaa haatan waxa ay isu seegeen sida loo wajahayo xiisadda ka taagan maamulka, iyadoo xogaha soo baxay ay sheegayaan in kala shaki uu soo kala dhex galay labada nin. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in Maxamuud Siid Aadan uu ku amray inuu ku soo laabto magaalada Kismaayo isla markaasina uu ka soo tago Mandera oo uu haatan ku sugan yahay. Madoobe ayaa ku doodaya in Siid Aadan uu dib markaasi ugu soo laabto caasimadda ku-meel gaarka ee Jubbaland maadaama ay fashilmeen howlgalladii la doonayay inuu hogaamiyo ee ka dhanka ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay inuu shaki xoogan uu ka qabo Maxamuud Siid Aadan ayaa si dhow waxa uu isha ugu hayaa dhaqdhaqaaqyadiisa isaga uu ku eedeynayo in hadalladiisu iyo ficiladiisu aysan iswaafaqsaneen, maadaama marka la eego hadalladiisu uu taageersan yahay Jubbaland balse ficiladiisu aysan u muuqan midaasi. Sababaha khilaafka soo dedejiyay ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah isbeddel ku yimid siyaasadda dowladda Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay wada shaqayn dhow ee kala dhexeyso ciidamada dowladda Itoobiya. Maxamuud Siid Aadan ayaa la xaqiijiyay in uu ka cagajiidayo tegista magaalada Kismaayo isla markaasina ay kaga fududahay in uu tago degmada Luuq oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay markan ku xooggan tahay. Tanina waxa ay muujinaysaa in ay soo ileysay waayihii Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid Aadan. Dhowaan ciidamada Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya kala shaqeeyay la wareegista magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka koonfur galbeed, taasi oo kor u qaaday walaaca Axmed Madoobe ee ku aadan ciidamada Itoobiya ku sugan maamulkaasi. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa doonaya in aan loo adeegsan dalka ugu dhow isla markaasina uu kala furfuro marka la eego dhinacyada gudaha maamulkiisa, iyada oo la sheegayo in uu ergo u diray madaxweyne ku-xigeenka kuwaasi oo wax natiijo ah aan ka keenin. Ciidamada Itoobiya oo ku xooggan degmada Dolow ee gobolka Gado ayaa dhowaan muujiyay isbeddel siyaasadeed ee Itoobiya iyaga oo gacan siiyay dowladda dhexe. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sii qorsheynayso inay doorasho qof iyo cod ay ka qabato qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland gaar ahaan gobolka Gado. Warbixintaasi aragtida hoose ayaa noogu reebi kartaa wararka doorashooyinka ayaanu ku sii soconaynaaye. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay shaaciyeen jadwal doorasho oo 3 maamul ah.
guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shaaciyay jadwal dhammaystiran oo doorashooyin qof iyo cod ah oo dowlad goboleedyada dalka ah. jadwalka guddigu uu soo saaray ayaa waxaa qayb ka ah goorta ay dhacayaan hogaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, sidoo kale doorashooyinka golayaasha wakiilada ee maamulkaasi. doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qabsoomaysa 23 May, halka doorashada hogaamiyaha Galmudug iyo Hirshabelle ay dhici doonto 9 Julaay 2026 sida ku cad jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka. sidoo kale jadwalka doorashada ayaa waxaa ku jira tan gobolka Banaadir, iyada oo golaha caasimadda la qaban doono 30 Julaay 2026, halka doorashada duqa iyo ku-xigeenadiisu ay dhacayso 5 Agoosto 2026 sida uu qorsheeyay guddiga. golaha deegaanka ee maamulka waxa ay dhacaysaa 30 Julaay 2026, sidoo kaleetana waxaa iyaduna isla maalintaasi qabsoomaysa doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gado ee maamulka Jubbaland sida ku xusan jadwalka doorashada. dhinaca kale, guddiga ayaa sheegay in uu soo saari doono xeer, nidaamyaal, habraacyo iyo sidoo kale tilmaamo farsamo oo faahfaahsan, kuwaasi oo si cad u qeexaya dhammaan marxaladaha doorashooyinka iyo dhaqangelintooda xilliyada ku habboon sida uu hadalka u dhigay. isku soo wada duubay guddiga lagu muransan yahay ayaa sii deynta warbixintan waxay imaanaysaa xilli mucaaradka ay dhaqdhaqaaq culus ay ka wadaan magaalada Muqdisho, ayna si cad uga hor yimaadeen tallaabooyinka dowladda ay ku qabanayso doorashooyinkan halka dhinac ah. guud ahaan warbixinadeena maanta waa naginta. nabadgelyo.